waxaan kaaga mahadcelinayaa gudoomiye faradayga iyo shirka kusoo daadihisay ayaa kugu mahadcelinayaa. Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyadii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay reeli tahay, sharaf ka weyn oo u weydiisan kara wasiir halkan isasoo taagan inay jirto anigu umalayn maayo. Waad ii sharafteen annaguna reeli, anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyaddaad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono. Wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa.